كورنيل يوسف عبدي علي أو كم قاعدير توكا كانت ترسنا إذا مدي الدولة الميليتريجة محمد سياد برا أيام حكبة كنت على جبل كافريتشينيا يضل كامريكا كواي كوه شيء تنبيا إنه مسؤول كهاتشر ديل كوبي صدّن سنة كهرلوجي استي فرحان تاني ورفع وحيل قاسي دلني راها فالكن أيه وحو كدا عي مجلة الجبلي أو تليكها كورنيل توكا محكبة أيه توكا كحكمتي إن u bixiyo lacag dhan 500 oo kun oo dollar ka Mareykanka lacagtaasi inteeda badan waxa qaadanaya Farxaan Tani Warfa inta hadhayna waxa la siinaya qareenada u doodayay Baashe Cabdi Yusuf waxa uu ka mid yahay dadka gacan siiyay hay'adda CGA oo iyadu dacwada ku oogtay Colonel Tuke sidoo kale Baashe waa ninkii dacwada kaga soo oogay Mareykanka General Maxamed Cali Samatar galabnimadii shalay ayuu soo gaaray magaalada Hargeysa isugoo ku sugan gurigiisa Hargeysa ayaa waxa uu iga waramay qaabkay maxkamaddu dhacday waxa weeyaan ninka la yiraahdo Yusuf Cabdi Cali Tuke waxa markii ugu horeeyay lagu eedeeyay inuu galay dambi bini aan magaranaysa xasuuqa ninka case-ka markaa waday anuu waxaan ku caawiyay logistics-ka iyo abaabulka iyo passport-ka loo dooray ilaa Mareykanka waan raacay marka waxa ay ugu weynaa waxa ahayd haddii gabi la socoto ee erida waxaad yaabaysaa ninkaasi islaam walba iyo oday walba iyo cid waliba ku sheegaysa dambi uu galay marka case-ka waxa waday oo CGA marka waxa ay case-ka waxa loo qaatay muddo badan buu socday case-ka markii ugu horeysay waxa lagu xareeyay Mareykanka 2004-kii ilaa iyo intaasi uu soo socday uu soo jiitamay inta badan inteedii hore oo dhan waxa dib loogu dhigay case-kii Cali Samatar ayuu la mid ahaa marka xaq laga eego oo wuxuu noqonay xasuuq bini aadan baa lagu dhigay Mareykanka markaa waqtigii Cali Samatar ka horeeyay laguma xukumi kareen nin dambi ka galay dibadda Mareykanka gudihiisa marka ilaa Supreme Court-ku galay case-ka aniga xareeyay oo aniga ahaa mudduuciga markii kaa loo ogolaaday ayaa kana dib loo bilaabay intii damana adigu xogaa technicality ah ayaa dib u dhigay nasiib wanaag waxay noqotay markaa imika in ay dhacdo imika maxkamad laga imika la soo taago waxa markaa markhaatiye badan baa la keenay dacwadda waxa weeye lawyers badan baa ku jiray waxa la yaab lahaa inaanu isagu wax laali wax markhaatiya aanu lahayn isagoo dambiga intaa la eegoon hadii go'aan wanaagsan ruux markuu dacwiye sidaasi in maxkamaddu isagu ka hadlo ama uu istaandka soo taago waxay ku qasabtay si uu sheego inuu ka isdifaaco keligii inuu yiraahdo waan hadlayaa marka waxa weeyaan dee guulo waa tii ku dhamaatay 500 dollar baa lagu xukumay ya alxamdulillaah marka dee waa dambi marka isagu qareer ma laha oo kala mise isaga istifaacay ma qareen uu lahaa marka imika maxkamaddu way xukuntay waxay tii 500 oo kun oo dollar hasiyo een Farxaan Tani Warfa een lacagtaasi ma hadda laga qaadaya siduu bixinaya ma bal ifafa lacagtaasi caadiyan haduu markaa haysto waa xukun baa ku dhaco waa in laga qaada lacagta ma yeelanayo mudduucigo kaliya waxa yeelanay lawyer rano iyaguna de markaa ugu horeysaa lacag ka qaadin isaga iyaguna wax ku lameeshan markaa laakiin imika ninkan tii lacag badan haysta maaha waa nin Uber shaqeynayay ama security ahaa oo Soomaaliyeen waxba haysan marka taasi waxa laga yaabaa inaan lacag laga helin laakiin waxa ugu weyn ee case-ka laga doonayo waxa ahay waxii dambi ah in lagu oogo marka lagu oogana dambiga lagu cadeeyo intiina waa la helay ninkii mar hadduu dambi la noqday kharashka waxa laga yaabaa aad ugu badan taysan anigu maqlay sirro badan oo isku maqlay in laga mustaafiriyo wadanka Mareykanka laga mustaafiriyo in Mareykanka laga mustaafiriyo oo markaa waxa weeyaan Ethiopia ka soo galay markii ugu dambeysay Ethiopia la soo mustaafirinaya halku ka tii doona Allahu yaalam adigu waxaad ahayd ninkii bilaabay inuu dacwada ku oogo Cali Samatar haddana tanad qayb ka ahayd een waxaas uu dacwada maxay ku gelinaya ani wax kale imay gelinayn waxa weeyaan imika Tuke case-kiisa waxay ugu horeysay maalin dhawayto waligaa horan uma maqal markuu waxaanu dhacay 20 jir baan ku xirnaa laakiin markaan maqlay waxay ugu casuumay CGA-da waayo waxa weyn sidii Cali Samatar case-kiisa aan u galay
هذه سوبريم كورت أمريكا الشرعية كده أما لاتين أمريكا هقعدوا أما عرب سهاتوا أما أمريكا لا بهاتي هذا يقول له واحد لويديا لويديا استأنا جيست هاجروا مركا كنا واحد يو شجعين واحد هنا جوب شو كنا غدا نقعدوا سووا حدقين وأنا انتقي وأنا عاوية وحياه بدل أن ينتهر جيسا ودي يقول أنا مركا أنت بدل بتشوجين مركا إلا مركا سي مركا كل كلامات على هالوان قليا نورش أنت إذا هذا بيجي عن قامن كران قامن يا waxaad u gaarsanaysaa saraakiishii dawladda ee siyaad barre ee arrimihii dambiyada iyo waxyaabaha loo haysto wixii dambi galay bini aadam aan magaranaysa lama taabtaana ama magaranaysa maatiya galacid uu dowladaha ahaado waxay la tahay meel walu joogo waa lagu doonta waa ku dooreyna dadka qaar ba sheegay in dhaxta saraakiil reer Soomaaliland oo ay sanamaha iyagu qudhoodo dambiyo lagu eedeynayo كوا قدوه ذم مجان ما كجيس نسا هذا ترى وحويه المشكلة جا شيء تسوى معلي ذا دسك سوى معلي واحد مدين هذا عدد كله قار قار اللي جيسته نكر خير كا قار أدو ما وجان كتير دم بيقول قرا هذا يقرا له وايدت كله اللي باي كاسي تها مراها مركز محكمة جينسو هذي لكن إن لو جسوا وجو ده غير سوى معلي لا ده كله إن نكمل بس سوى معلي لان بوه هذي لسه هذي لكن لو جسوا وجو نين سراكيش يعني مكا ده إنه مجا عين ولا ها هذي دم بيقول ودم بيشو والجو قيء وانا صبر كرينا أنت دعوت على سعودي حكومة الصومالي الآن وحك عنا ما يدك هسي سو وح لقى ما كله هاد ما يوح الله عليه وح كل هاد مشرته وح إنه وجي سنة مشرته وح إنه أنا ووي دي سنة ما يشرين حتى سفر ده واشنطن وي شوكتو ده نوما إيمان ما نقول حتى ما نقول ما يسمى محكمة ما إيمان أنا نقول أنا ما أنا هذا حسن قلت وركم كبل هرقيس